والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آدي يا رب دين سلام يا أمد الصومالي الملك استياد سوكتان واحد اللي ما نقل شو وكهل يا أمورها أفريكا يا أمورها عربت يا أمورها خلوة دين نكورو يا نغا بيلا هانتا يا دهاتن مقرانيسا نو مقرانيسا wax ku saabsan maamulkan cali khaliifa hogaamiyo oo iminka laleeyahay go-aanaaba meeshan la soo dhigay laleeyahay odaygii magaranaysaa somalilan iyo waxbaaba iyo qodobadiiyo laysku raacay in dadkii ay noqdaan somalilan annagu arrinkaana waxaan u malaynayaa inaanaan shacabweynaha diibni kuuruya beesha khaatuba in aanay garanaysaa isku raacsanayn arrinkaa isaguna aanu go-aankaa gaari karin iyo waxa la joogaa midna isaga iyo waxa la jooga iyo hargeysa la joogaa in aanay go-aankaa iyagu aanay hoosta ka xariiqan karin oo aanay shandad waxa lagu wata dee dadkan masiirkoodu aanu ahayn taasi taa weeyo dee kulli wixii ay tahayba way imanaysaa anigu hadda ka hor dhici maayo laakiin waa waxa haddii jaraa'idka maanta aan ku arkaya taasi taa weeye horta oo dee in amuuraha ijtimaaciga a marmar laga hadlo wixii beesha u dara soomaali haatan iska beelbeel bay noqotay qabyaaladdu inkastoonay wanaagsanaynba oo dee waxaa qabyaaladda ee qabiilka ahi waxa uu innaga waddankeenii baabiiyey wey ee haatan reer qurac iyo reer qansax iyo maamul goboleed iyo maamulkan iyo iminka dhulkiiba la kala taakaysto oo soomaalidii ay dhulkii taakataaka u tidhaahda nin walooba ana hadda iminka meeshan laydin leeyahay beledweyne iyo goboladan dhexa waxa ka socda dee dadka waa isku madheeno waxaa qoorta isu gelinayaana waa maamuladan iyo shaadharkan soomaali loo kala geliyey wey ila waxani waa shaadhar laynoo kala geliyey maamuladan laynoo sameeyey iyagana ilaahay waa bil rabadaane dagaaladaas ka soconaya gobolada haddii nikuri waxaan umalaynaya waa xawaalo iyo hebar gidir baan u malaynayaa ilaahay iyagana ha kala qaboojiyo malaa waa qayb ka mid a habargidirta iyo xawaadlaha dee iyo maaqan ku dhammaaya laakiin dagaalkaa waa la sheegay meediyahana waa ka maqlay ilaahay dadkaa islaamka ha kala qaboojiyo colaad soomaali maanta reeray dan u tahay male dadkii way dhammaadeen xoolay waa ka dhammaadeen 72 sannadood baa dadkani badaha ku dhammaanayeen al-shabaab diinaha carabta laynooga keenaya ee dee maanta deebni kuuron iyo habeen walba soddonka lagu dilayaa dadka la yaraynayo intaa soomaali waa dhammaanaysay kuwa qabiil dee waatan oo federaalkani dhibaatadaasoo hadda noo keena waka hadda dadkiiba isku laynayaa qoladan iyo dowrku berigii ay dee indhaha kor u taagayeen ay lahaayeen waddanka annaga iskaleoo dadku waa guurayaanoo hadeebni kuuron dhulku ma guuro oo dee beriga alalagtii dee alalagtii iyo doorku wadi in dagaalkii ka shaalayna soo doonteen waa tii dee indhaha basbaaska laga mariyey taasiba uun dee waxay ahayd maamul goboleedadii unba ila haddaba waa uun maamul goboleed haddii ila wax ka weyna soo helayeen ma jirti war shandadan calay wata iyo afartan idin la joogee lacagta yar idinka qaata ee magacyada loo bixiyey kuwaasi dhulbaanti ma matalaan kuwaasi ma matalaan beelweynta dhulbaanti ma matalaan horta taa waan idiin sheegaya waxaan maamul goboleedka la yidhahda waa dhibaato soomaali horta uun u timid ilaahay colaadda horta ilaahay haynaga qaboojiyo oo deebna kuuruna dee bil rabadaan weeye ummadda soomaaliyeed in ilaahay soomaalinimadii iyo dee dalkeenii soomaaliya ahaan jiray inuu soo noqdo dad karaamaday baa tiina dee usoo duceeya wuxuun baa inla laydinka qoraya islaam baa tiin oo dad xitaa cibaadaysta inay idinku jir kolley dama dad muslina baa tiin ma wada karaamala idin dadku waa dad islaam oo adeebna kuron laa ilaha ila allahu maxamed rasuulla laakiin waxay ku daraan inay jacaylka waddankooda marmar usoo duceeyaan
way yidhaahdaan ilaahay waddankayagii inay uun dirma garanaysaa dhimbila ku sii tuura war annagoo reer hebela warintaasoo tignikaa baan iibsanay waa reerka waxaan doonaynaa inaanu afka jabinno de waa tan uun dirma garanaysa loo wixii la isku riixay ee balaayada ka dhacday qabyaalad maamul goboleedadanina waa wada qabyaalad wey soo maadka reerba reer buu ka tun weynyaa markaasi madaxweynaha annaga leh waay yaa maamul walba reer baa madaxweyne deka soo ma ogidinayo ha annagaa faraaho reer quracoo reer qansaxo reerkiinu de waa laangaao ya istiriyey mada soomaaliyeed waa wada nooshahay midkii baaba beri dhoodiyo tumaaliyo de hargeysa loogu diiday gabadh deedna kuurooyo de waaba la baxeen baa laygu yidhi markii hore intay la baxeen oo dem garanaysay bay iska soo haysteen de gabadha waaba guuro gabadhiyo de wiil isjeclaaday inla waa soomaaliya oo ilaahay ba isu baniyeen anagagaad la hadlaya de beri baan gabadh garanaysaa reerahaasa jeclaado iyadaabay diiday soo maad gara waxa quruxda haddaad aragtid dem garanaysaa gololaabaad moosan gacanta lagu sameeyey waxa dumarkan buur buuranna de aan ahayn ee iska magaranaysaa balqay hal sidaa de u shuban oo dem garanaysaa suurnaari indheheeda aad ka arki sida aad cadeed xillaa camuuddu waaba iyadaabay diiday gotir waniga waa dhow baa la odhan doonaa dem kura caruurtayda yaanu waanu magaranaysa de markaa waxaa laygu yidhi hadda nimankii ma dhibaankii tuulayba samaysteen waxay yidhahan waa dhulka weynaynu meel ka degnaa halkaa habar jeclada iyo dhulbaantay soo dhex degeen haddeer anagu waaba soo dhoweyno xitaa kuwii buuhoodlayo dhulkaa jooga waxaanu nidhaho meesha taga waa deebna kuuranay haa de dhulkan midgii hadday tumaaliyo midgii dhul helayee dee dhulka qaybtiina qabsada kolli magaalada waxay yidhaahdeen waxaa loo bixiyey salaama salaama ilaahay ha nooga yeelo meelaan balaayo beelaha soomaaliyeed aanay isku dilina dee ilaahay ha inooga dhigo inle waa rabadaani aamiin idinkuna soo qora ani wallaahi inaana jeclayn ummadda soomaaliyeed in qof ka dhinto haa caruurihii baa dhimanaya xoolihii baa ka dhammaaday jadeecaa ku dhacday dadkooda reer magaal maahayn baadiyaha fog baa dad baad arkaysaan cidibahayn dadka mid baa tirisay ummadda wada reer miyi bay ahayd ummadda soomaaliyeed inteeda badan reer miyi bay soo maad garan maanta teeda kaleta waxaan maqlayay nimanka jabuuti ahaa iyagiina waa loo soo galay oo eritriyaaba soo dul dhigatay dowladdii ereeda jabuuti sanka taagi jirtay imanka 700 dowladood fadhiyaan maraykankii baa fadhiya saldhig kule deebniku intaasoo bilyan ka qaataan jabaankii baa fadhiya oo imanka warshado u samaynaya soo maad garan waa 500 kun dowlad jabhadii yareed ee eritriya doonaysa inay darayaada ku qabato dee berigii dhowid bay ismacaashiyeen markaas idan gada xiriirka waa u jiray carabtan dircyada waaweyn la midna lama raaco maxaa carabtan dircyada waaweyn leeyahay deebka dalkeennii dhibtay ee dowladnimada aan inoo ogolayn ee dalkeenna miinada iyo diintan lasoo xawalayay al-shabaab al-daacish sunna waljamaaca diintii ii sheeg damir waljadiid saddex kunoo diinood oo waddankeena lagu qarimay oo dadkan de isqarxiska diintan isqarxiskaa dee ee laysu xawalayo sida fiberka ee lagu leeyahy gaadho ordayuun baaba kusoo gelayo dib gurigaaga iyo reerkaaga iyo makhaayadaada wallaahi baan loo arkay war qofkaasi muxuu kugu diray laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah war waxaan al-shabaabkii waa gaalayna marinaysa innagu maynaan fahmin adhiga markii weergalo ee bahal galo wuu yaacaa marba mid buu qabsadaa soomaali qarixii ku dhacay iyo balaayadii 91-kii kan al-shabaabkaaba uga dara oo mar walba uun deema garanaysa caruurtii makhaayadihii nabadgelyadii ciidankii kii lacag haystay kala ridashada dhaka kale meesha filimaanta ka socdaa waaweyna allaahuma najinaa ilaahay iyagana ha ka qaboojiyo nabadgelyana de kulli dad islaamaa tiina waxbaa laydinka aqbalayaa waddanka u soo duceeya haa iminka qaar badan baa halkaa iga soocaayo de u jawaabi maaya anugu oo de maadaama aan oday soomaaliyeed ah xildhibaan nahay gabadh yaro waxa ii soo xarxariiqday anugu waxba odhan maayo laakiin dee waxaan idin leeyahay haddiidna kuu runya sharafta iyo goonnimada dalka qofkii dalka wax ku biirinayo wanaag iyo sharaf ku biiri waxaad ku biirisaa waayo aragnimadaada
waxaad ku biirisaa dhaqaalo, waxaad ku biirisaa taageero, waxaad ku biirisaa duci. U duci xitaa in ilaahay baa ku abuurtay, in ilaahay waddankii hagaajiyo, in ilaahay waddankii nabadgelyo ku soo celiyo, in ilaahay waddankii kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo karaamada aynu lahayn ilaahay soo celiyo. Lamar baynu karaamada aynu afrikadan oo dhan aynu magaranaysaa baawar ka lahayna soomaydaan garan. Dad baa xanuunsanaya haddii la yidhaahdo soomaaliya, haddii beri bay baawar lahayd, dad baa xanuunsanaya, dad bay meeli bugta. Horta heesaas maxay ku soo baxa? Dadalo kelmaddaasaan idin weydiinaya, heestan la yidhaahdo dad bay meelo bugtaa. How you understand? Maxay ku soo baxdaa? Horta ma garanaysa, dad bay meelo bugtaa. Ilaahay dadka meelo bugta nagama dhigo. Dadka ismaqle ee dalkoodii iyo dadkoodii u hagaaga ilaahay ha inaga dhigo. Ciraadan iminka meelaha badan ka horeysa ee haddaynu kula goboladaa dhexe ka horeysana, maamulkan hil shabeele madaxdiisa fariinta aanu diray anigoo xildhibaan geel shuga waxa weeye, war soomaali maanta dagaal uma baahna, qabiil isku soo duulo hub isu urursado uma baahna, wareey xoolahan dadkan dhammaada ee dadkan maanta baaba ah hambada ayaan laysku dirin, ayaan xaabal lagu shidin, ayaan kontaraagyadii lasoo qaadanaya laysu dhex raacinin. Ila waxaan soomaaliya kontaraag ba, soomaaliya waa mashruuc. Intaa naqtaasaa lagu hayaa mid bad ku dhinta. Waxaan fiidiyooga lasoo gelinaya dabadarkiisa in run iyo been waxay tahay dadka sida loo geliyo Itoobiyaanka iyo Soomaaliya weliba waa Soomaali. Wixii dee markaa ka naxay ee ummadda ee diir naxay ee dee soomaalinima ku jirtaa waa ka naxaya. Wixii iyagu haddii ibni kuuri waan maqlay, haddii ibni kuu runyay maanta odagii siilaanyuu aaday dowladaha xun ee maryaha waaweyn leh waddankeena dhakada ka haysta Imaaraatul Carab dubay buu aaday baan maqlayay. Koley waxay u aadayaanla meesha waa go-itaankii waxay sheegan jireen. Maalintii dhowitay iyaga laftirkooda waa kuwii gadar raacay. Gadartii laftirkeedu dhakaysamayso Jabuutidii iswaalaysay meelay isku hayeen iyaga Eritrea way uga guurtay. Jabuutida hadda waa ku jir kolley Soomaali unbaana u ciidana. Jabuuti gebigeedu waa meel yar wey, inkastay taa jirto hadda barartay. Haddii ibni kuuri ay Soomaaliyaba doonaysa meelaha doonaysaba ay tahay inay liqdo Soomaaliya, 13 saldhig baa ku yaalla Jabuutida ayanaad arkaysaa. Soomaydaan garan ninkan ballaadhay Maxamed Cumar Giila aad arkaysaan dee Soomaalidii u yimaadee magaranaysaa soo harraaday ama hogaamiya kooxeedyada ama dadkan waa u dhiibaa un waa ladan yahay ninkaas. Marka waxa weeye deeyadin haatan Eritridii jabhadda ahay masiibada ahayd ee 30 sanadood dagaalamayso dad dowladda oo sida shuuciyadda nimankan la yidhaahda ii sheeg North Korea u habaysan yihiin. Waa waddan wada military waddankaa la yidhahda Eritriya, waayo waddan bay daris yihiin cadow yihiin, waana 5 milyan. Itoobiyaanka 100 milyan wallahi haddaan laga dhigin beri horey liqi lahaa, waa wada military macal doorku waa libisan yihiin. Inkastoo dee kuweyn maryaha waaweyn had iyo goor jiidayaan gabdhaha Soomaalida, na maryaha waaweyn ayaa jiidaysaan daayo saraaweel geegsan xidha had iyo goor gabdhihiina sheegay adduunku hadduu doono dagaal iyo sibil walbu noqonaya waddanku dagaal buu isu bedelayaa. Inkastoo dee raggii haatan barahaaba ku dhammaanayaan oo qaar qarxis lagu leeyahay qaarna jaadilay qaarna dee sida idaasoo kale qurba iskaga garoobeen, waa loo baahan yahay gabdhaha laftirkooda dayna magaranaysaa sida ciyaar.